burbur hantideed ayaa ka dhashay roob mahigaan ah oo ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Cabdiqaadir Jakarta ayaa soo koobay. Roobkan oo saacadii la soo dhaafay ka da'ay deegaano ku yaala duuleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sababay khasaaro, dhimasho iyo buliba burbur hantideed ah. Roobkan oo saacado badan socday ayaa ka da'ay deegaanka Shiiqaale oo galbeedka xiga magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Balicadna dhanka bari kaga beegan, waxaana la sheegay in halkaas ay ku geriyootay gabar 7 sano jir ahayd, halka ay ku dhaawacmeen caruur kale iyo hooyadood kadib markii uu ku habsaday geed qurac ah oo dabeysha ay ku soo riday. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in roobka dabeylaha watay uu sidoo kale khasaare hantiyeed ka geystay deegaanka Xiraale ee isla gobolkaas Galgaduud, isla markaana ee burburtay taawarkii isgaarsiinta Sumtel, sidoo kalena ay ku dumeen guryo dhowr ah oo halkaas ku yaala. Qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanada uu roobka da'ay ayaa waxa ay gurmad u sameeyeen qoysaska uu saameeyey roobka, waxaana la filayaa in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay dhowaan halkaas tagaan. Dhinaca kale, deegaanada gobolka Galgaduud oo roobka ka da'ay isla markaana khasaaraha uu sababay ayaa waxaa ka mid ah magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud, iyaduna roob saacadii lasoo dhaafay ka da'ayay gudaha magaalada uu ka geystay khasaare hantiyeed. Guddoomiyaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud Cabdiraxmaan Tootaale ayaa sharaxa guud waxa uu ka bixinayaa roobka khasaaraha geystay ee ka da'ay magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. Saakay, waxaan u baxnay kormeer subaxii hore, waxaan soo kormeeraynay magaalada iyo sida wax u gaareen kaamamka iyo magaalada iyo xaafadaha sida wax u gaareen aan soo kormeeraynay. Dadkii horta kaamamka joogay aad bay u dhibaataysan yihiin, kaamamkii inta badan way ku dumeen, way dhibaataysan yihiin. Sidoo kale xaafadaha qaar, magaalada 4 xaafadood ay ka kooban tahay, 2 xaafadood oo kamida 100% waxaan dhihi karnaa 50 guryaha dhibaataa gaartay. Guri walba qayb jingadi ka maqan tahay, mid ay ka wada maqan tahay, wixii guri ama siisa guryihii ka samaysnaa jingada bacweynaha oo dhammaantood jingadooda ahaa kulli horta kuwaas way dumeen. Guryihii kalena jingadii baa ka wada maqan oo dadkii waa ka guuray. Xaafadaha roobku ku dhiftana waa xaafadihii ay deganaayeen dadka danyarta ah ayuu roobku ku dhiftay, kaamamkii ku dhiftay. Waxaa sidoo kale bataata babaabay oo muddo ilaa 15 kilomitir oo magaalada ku hareereysan ka baaba'ay geedihii qurca lahi jiray oo aada iyo aada iyo aada dadka nafiga ugu lahaa oo la harsan jiray oo la daaqi jiray oo la ilaalin jiray oo dhib badan laga soo maray. Bataata makansal ay noqdeen, waa baabi'een. Roobkaasi marka magaalada dhibaatada noocaas la u geystay, magaalada aada iyo aada u burburtay, ganacsiga wixii goobihii ganacsiga dee wixii hangaraha iyo wixii jingadaha iyagoon dhibaatadii gaartay, laakiin annaga maba aana qaymaynba goobihii ganacsiga. Waxaan qaymo kusoo samaynay kaamamka iyo xaafadaha dadku degan yahay, weliba kuwa danyarta ay degan yihiin. Deegaanaha fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayuu saacadii lasoo dhaafay roobka ka da'ay, kuwakaas oo geystay waxyeelo, khasaare isugu jira dhimasho iyo weliba burbur hantiyeed. Waxaana jira dad markaasi danyar oo halkaas ku sugan, kuwaas oo waxyeelo u geystay, iyaduna mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ee qeybaha kala duwan ee bulshada ay sheegeen in dadkaasi u gurman doonaan. Soomaaliland ayaa shaacisay in hal maalin kiisaskii ugu badnaa coronavirus ah laga helay deegaanadeeda. Wasaaradda caafimaadka maamulka Soomaaliland ayaa maanta shaacisay natiijada dad looga shakisanaa cudurka safmareenka ah ee coronavirus, kuwaasi oo baaritaano lagu sameeyey qaarkoodna laga helay cudurka halka hal qof kale uu geeriyooday. War ka soo baxay guddiga Soomaaliland u qaabilsan xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadkii laga baaray 14 ka mid ah cudurka laga helay, kuwaasoo haatan ku jira xaalad karantiilahi. Dadka cudurka laga helay oo isugu jira 10 rag iyo 4 dumar ah ayaa waxa ay ku kala sugnaayeen 10 ruux magaalada Hargeysa, halka 4 ruux gobolka Saaxil, waxaana dadka la baaray ay da'doodu u dhexeysa 20 sano jir ilaa iyo 80 sano. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in cudurka uu guriyooday hal qof oo da'diisu ay tahay 80 sano oo deegaanada magaalada Hargeysa, taasi oo ka dhigaysa dadka xanuunka u dhintay Soomaaliland 6 ruux. Ugu dambeyntii guddiga waxa ay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada Soomaaliland ay gaartay 68 ruux.
todoba ruux ay ka soo bogsadeen halka lix qof kale ay u geeriyoodeen cudurkani. Wabiga Shabeelle ayaa fatahaado hor leh wuxuu maanta ka sameeyey magaalada Beledweyne. Wariyaheena Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaya qodobkan. Wararka saaka maanta naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in mar kale fatahaad uu wabiga Shabeelle ka sameeyey xaafada ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo saacadihii lasoo dhaafay fatahaadda wabiga ay sare u sii kacaysay iyada oo sidoo kale ay sii kordhayeen dadka ka barakacaya magaalada oo markii horeba dad kooban ay ku hareen xaafadaha qaar oo aanay fatahaaddu gaarin. Fatahaaddan ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ay timid kadib markii xilli saacadii lasoo dhaafay roob xooggan uu ka da'ay magaalada Beledweyne taas oo siyaadisay biyaha webiga isla markaana keentay in fatahaad horle uu ka sameeyo webiga xaafado hore aanay fatahaadda u gaarin taasoo dadka qaar mar kale ku qasabtay inay ka barakacaan guryahooda kuwaasoo markii hore ka goosadeegayay inay ka baxaan magaalada Beledweyne oo dadkii ugu badnaa ay hore uga barakaceen kahor intaana fatahaadda webiga magaalada gaarin. Muddo 7 bilood ah ayaa laga joogaa fatahaaddii ugu dambeysay oo wabiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Beledweyne bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2019 ayaa fatahaad uu wabiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Beledweyne waxa ay geysatay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed iyadoo oo lacagaha ay iska ururiyeen shacabka Soomaaliyeed kuwa ay u qoondeysay dowladda Soomaaliya iyo gargaar lacageed uu ka yimid qaar ka mid ah wadamada dibadda. Goor dambe oo fatahaaddan ay soo dhawaatay la isweydiiyey halka ay ka baxeen, inkastoo mar dambe madaxweynaha Heer Shabeelle uu sheegay in lacagahaasi ay soo gaareen 7 bilood kadib xilli loogu talagalay in lacagahaasi lagu maareeyo kahortaga fatahaad kale oo webiga suuragal ah inuu sameeyo xilliyadan oo kale. Qaar ka mid ah dadka weli ku haray magaalada Beledweyne ee aan barakicin ayaa waxa ay sheegeen magaalada ay buux dhaafiyeen biyaha dhex egaaga laamiyada iyo guryaha qaar, iyaga oo sheegay in dadka qaar nolol aan dhammaystirnayn ay ku haystaan duleedka magaalada gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle. Wabiga Shabeelle ee fatahaadda ka sameeyey magaalada Beledweyne ayaa sanad kasta waxa isa soo dhimayay xilliga uu fatahayo, iyada oo dhowrkii sanaba mar fatahaad uu ka sameyn jiray magaalada Beledweyne. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa sanadkiiba mar uu fatahaad sameyn jiray. Hadda oo la joogo ayaa waxaa u dhexeysa fatahaaddii hore iyo fatahaaddan muddo 6 bilood ah. Galmudug ayaa go'aano ka soo saartay dagaal beeleedyo ka dhaca deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Waayeel ayaa maanta ku dhawaaqay go'aano looga hortagayo isku dhacyada labada maleeshiyo beeleed ee ku dhex murma deegaanada maamulkaasi. Wasiirka warbaahinta kula hadlay deegaanka qalaanqale ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in marnaba maamulka Galmudug aysan aqbali karin in ay deegaanadeed ay ka sii socdaan dagaalada ee beleedka ee u dhexeeya dadka halkaasi dega. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in dhul aan sharci loo haysan aan laga dhisi karin dhammaan deegaanada Galmudug, taasoo soo sababtay dagaalo soo laalaabtay, waxaana uu sheegay ciddii go'aankaasi qaadan weysa ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxa uu sheegay in deegaanada Galmudug bilihii lasoo dhaafay ay ku soo laabteen dagaal beeleedyada, taasina ay keentay hubka oo weli dadka shacabka gacanta ugu jira, waxaana laamaha amniga Galmudug uu faray in ay fuliyaan go'aanada ay ka soo saareen. Deegaano ka tirsan maamulka Galmudug waxaa bilihii lasoo dhaafay ka jiray dagaalo beeleedyo soo laalaabtay, walow intooda badan la xaliyey, ha yeeshee Galmudug ayaa ka digeysa in ay mar kale soo laabtaan. Qoysas danyar ayaa ka faa'iidaystay wajiga 3aad ee qaybinta gargaarka lagu ururinayo barnaamijka Furi oo hal laba jir. Wariyaheena Rajal ayaa faahfaahinaya. Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa maanta qaybisay wajiga 3aad ee barnaamijka Furi oo hal laba jir ee bisha Ramadaan, iyadoo deeq kala duwan oo laga soo aruuriyay dhageystayaasha idaacadda Risaale ee Muqdisho loo qaybiyay dad barakacyaala oo ku nool deegaanka Garas Baale ee duleedka Muqdisho. Wajiga 3aad ee barnaamijka Furi oo hal laba ajir idaacadda Risaale ayaa qoyskiiba waxaa loo qeybiyey raashin ku filan ilaa 50 qoys oo ku nool deegaanka Garas Baale. Qaarkoodna kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa deeqdaasi si isku mid ah uga faa'iidaystay. Qaar ka mid ah dadka deeqda la siiyey
ayaa dhankooda waxay u mahad celiyeen dhegeystayaasha bixiya lacagta lagu soo iibiyey deeqda kala duwan ee idaacadda Risaala ay maanta u qeybisay dadka barakacayaasha ah, iyagoo sheegay in deeqdan ay soo gaartay xilli ay u baahnaayeen. Alxamdulilah, walaalagayna ilaahay mahadle barwaaqi i kheer allah siiy, waa noo soo dadaaleen xaaf bariis, xaaf bur e 10 kilo sokor, 3 xalo saliid, 1 xabo timir, lacag aan ku hamaalno oo bagaari aan ku saarano ayna siiyeen. Kheer allah siiy, waana afuriyeen maasha allah. Waxaan aan maxayda u mahad celinayaa wiilasha islaamka ah ee noo soo dhiibay maxayday bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid iyo timir oo noo soo dhiibay. Maadaama ay noo deeqeen deeqdaaninta, ilaahay kheyr badan ha siiyo, ilaahayga boqorka ahay bedelkeeda ha siiyo. Sadaqada aad ay u fiican tahay, maxaa yeelay dhehe qofkii sadaqada bixiyo ilaahay in badan, waa cudurada badan ayuu ka haynayaa, aakhirna waa ku anfacaya ilaahay idinkiisa. Oo ilaahay baa wuxuu yidhi, waanfiquu mimaa rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquulu rabbi lowlaa aqartani ilaa ajran qariiban ilaa aakhira suura. Maxay ahaydeen waxaa waaye deeqdan, maanta maalin ka fiican oo aan qaadanay ma jirto. Ilaahay kheyr badan ha siiyo, waana ugu mahad celinayaa. Agaasimaha guud ee idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, oo goobjoog ka ahaa goobta deeqda kala duwan ee barakacayaasha lagu qeybinayay, ayaa u mahad celiyay dhegeystayaasha idaacadda Risaala ee u taagan caawinta bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxaana uu sheegay in barnaamijkan Risaala ay sii wadi doonto ilaa iyo dhammaadka bisha Ramadaan, iyadoo maantana la qeybiyey wejiga 3-aad ee barnaamijka, wejiga 4-aadna uu noqon doono in caruurta dadka barakacayaasha ah iyo kuwa agoonta intaba la ciidsiiyo. Waxaa ilaahay mahadiisa maanta inay mar 3-aad noo suuro gashay inaan halkan imaado oon dadkan ah dadkii mudnaa in loo qeybiyo deeqdaas oo ay dhegeystayaasha iyo akhristayaasha daawadayaasha soo dhiibeen inaan gaarsiino. Maanta waxaan qeybinay marka wejigii 3-aad ee ugu dambeeya furinta, kaasoo lacagta ku baxday gaarayso 1884 aftii isbuucaan la soo aruuriyey ku baxday afurintan waxay gaaray 1884. Sida caadada aheydba waxaan ku bixinay raashin intiisa badan, oo sidii caadada aheydba aan waxba iska bedelin, oo haafka bariiska ahay iyo haafka burka ahay iyo sokortii oo aheeday 10 kiilo iyo saliidii iyo timirtii ah. Marka 1,750 qoys raashinkaas loogu qeybiyey oo kiibo yaa 300 iyo bar dollar. Sidoo kale waxaa lagu bixiyey qaybta inta ka hartay lacagta xamaalig lagu soo daldalayay oo ah $25 iyo $100 oo dadka loo qeybiyo ah waxay ku qaadan lahaayeen. Marka maanta wejiga 3-aad uguna dambeeyey halkaasuu noogu soo gabagaboobay. Afurintii sanadkan 1441-2020 Ramadaanka aan samayn jirno, sanadkii 4-aad aan samaynaynayna, sidaasoo afurintii noogu soo gabagaboobay maadaama 3-da isbuuca ugu horeysa ay ahayd afurinta. Waxaan leenahay marka dadkii la soo baxay deeqdan oo dhalinyarada iyo waayeelka iyo gudaha dalka dibadiisaba joogay oo ugula talagalay inay dadkan ku afuraan ayna ajir ka helaan, waxaan leenahay ilaahay ajir ha idinka siiyo. Anakana sidaad noogu soo dhiibteen aan u gaarsiinay. Si kastaba, idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa lagu yaqaanaa u adeegida bulshada Soomaaliyeed, iyadoo sanadkii 4-aad qabanaysa barnaamijka 4 oo hel laba ajir oo lagu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee aan waxba haysan. 3 sano ee lasoo dhaafay oo idaacadda Risaala ay horey u qabatay, waxaa ka faa'iidaystay dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedkeeda, kuwaasoo ay haysteen dhibaatooyin kala duwan. Weli dhegeystayaal, warka duhurey idaacadda Risaala magaalada Muqdisho ayaa la socotaan. Markana Jubbaland ayaa amro ka soo saartay askarta gaadiidka dagaalka la soo gala magaalada Kismaayo. Wariyaheena Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka feejigan yihiin weerarada deegaanada maamulkaas, ay Al-Shabaab qorsheynayaan inay ka fuliyaan. Taliyaha guud ee ciidamada maamulka Jubbaland Jeneraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar ayaa sheegay in deegaanada uu ka arimiyey maamulka Jubbaland aan lagu arki karin ruux habeysan oo aan ka mid ahayn ciidamada Jubbaland ee u xilsaaran suuida amniga.
waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland looga baahan yahay inaysan ogolaan in deegaanka Jubbaland lagu arko dad sameynaya waxyaabo lid ku ah amniga isla markaana ay tallaabo ka qaadaan. Waxaan ku jiraa bisha Ramadaan, sida aad ogtihiin bisha Ramadaan nimankan sarwadayaasha waxay bannaysteen daadinta dhiigga dadka Islaamka ee Sooman iyagoo le waan ku cibaadaysanaynaa. Sidaa darteed annagoo gudanayna waajibaadkii naloo idmaday ee ahaa sugidda amniga, waxaan beryahan dambe waxaan bilownay inaan dib u habeyn ku samayno sugidda amniga, hadday tahay magaalada gudaheeda iyo haddii ay tahay magaalada bannaankeeda intaba. Sidaa darteed dhammaan ciidamada loogu talagalay sugidda amniga magaalada gudaheeda waxaan faraynaa inaysan ogolaanin cid aan ka mid ahayn ciidamadaas loogu talagalay ee loo idmaday shaqadaas magaalada gudaheeda ah, isla markaasna aan la ogolayn askari kale oo ka tirsan aan ka tirsanayn ciidanka shaqada ku jira mid aan ka ahayn inuusan magaalada gudaheeda meri uusan ku wadan karin ama dhar cadaado ama yuusan dhar cadaan ama dareesa kaba ama yuusan dareesa kabin. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland General Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojar ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad siyaabo kale u dhigaya feejignaanta amni iyo howlgallada ay ciidamada wadaan balse aan laga aqbalayn tallaaban laga qaadayo. Sidaa darteed iyadoo hawshaas lagu guda jiro oo laga shaqaynayo dadka amnigooda, haddana waxaa jira dad suurad xumaynaya hawsha iyada ah, mana jirto cid gaar ah oo loogu dambeyn yahay. Waa dal guud, iyagay dal u tahay, iyagaa la ilaalinayaa, iyagaa amnigooda lagu sugayaa. Sidaa darteed cid kasta oo suurad xumaynaysa hawsha iyada ah waxaan u arkaynaa cid khalkhal gelinaysa amniga, mana u dul qaadanayno, waxaana laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sharciga. Waxaan lagama maarmaana kulana xisaabtamayna kana doonayna cid kasta oo hawsha sugidda amniga suurad xumaynaysa waxa ay ku suurad xumaynayso cadaynaheedii baan uga baahannahay, mana ku deynayna waana kula xisaabtamayna. Sidaa darteed dhammaan laamaha ammaanka waxaan farayaa inay u gutaan waajibaadka ay u xil saaran yihiin sida uu yahay. Ciidamada Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxay ka wadeen deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dalka Tunuusiya ayaa laga diiwaangelin kiis la xiriira cudurka coronavirus maalintii afraad sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Wadarta tirada kiisaska ayaa weli ah 1,302 oo ay ku jiraan 45 dhimasho ah iyo 799 soo kabasho ah. 75% wadarta guud ee cudurka ayaa tiri wasaaraddu ay sidaas sheegtay maanta. Waddanka Waqooyi Afrika waxay diiwaangeliyeen soo kabasho joogto ah ilaa iyo kiisaska ugu horreeyay ee COVID-19 ee dhacay Maarso. Tunuusiya ayaa xayiraad kusoo rogtay 22-kii Maarso, taasi oo qayb ka ah tallaabooyinka lagu joojinayo faafitaanka cudurkani. Laakiin sida gobollo kale oo badan waxay bilaabeen fududeynta xiridda laga bilaabo Maajo 4 maadaama tirada maalintiiba ay muujisay hoos u dhac weyn. Waxaa la soo gaabiyey bandowgii ay habeenkii saartay dowladda waddankeeda. Xanibaadaha dhaqdhaqaaqa oo ay ku jiraan xiritaanka iskuulada, masaajidda iyo maqaayadaha, si kastaba ahaatee weli waa ay jiraan bandowga waddankaas uu saaran yahay.